إنا لله وإنا إليه راجعون. الله هم نحرسته وحامان تمغالا ده هرقيسة أسقر الله قسمي مرحون أحمد ياسين قبحادي أو كميدة هاوضي ياشي كالنت هوين كسوقاتي هلقن كي دالكا سومالان تاريخ فعوين كل دالكا آسك قرن مرحوم كلو سميي وحا كقيب قلي مدحوينها لدورتي سومالان موسى بيهي عبدي قدمي حزبك معارض كوداني هانا مشرح مدحويني حزبك سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مزولين كترسان قلي ياشا قرن كا مزولين تاسحاب تقرن كوضيال وحقرات صلادين يددوينا دو تربضنا وحانا هالكاسي تاريخ مرحون أحمد ياسين قبل حد كشاقي قار كميدا سلادين تردقن كي مزوليين كالي يقول دمان تود بغرين مرحوم كوهاني وناكسن وچعال سمانتا قدرين بلشرة سيدو كلانا دالك وحبضا نصو قبطي إنا لله وإنا إليه الراجعون ما أنت وحين تشوقنا آسك مرحوم أحمد ياسين قبل حد إلهينا حريستي چناها كورابيو أحمد ياسين قبل حد وحاو كميدي هاو قدياشة تاريخ كسنطن ee magacooda inagoo umrigan joognaa iyo waqtigan iyo daadan iyo daadi kooreysay baynu maqleynay intii ay Soomaaliya wax noqotay ee magaalo timidba dadkii hoggaaminayay buu kamid ahaa Axmed Yasiin Gabaaxadi anigu waxaan bartay 1990kii xilligaas oo kamid ahaa odayaashii waaweynaa ee aanu ku dayeenaynay markii nabadaynta la sameeyay waxaan joognaa aaskii rukun weyn odofii Soomaaliland isku hayaa dadkii odayaashii Hargeysa ugu waaweynaa kamid ah Axmed Yasiin Gabaaxadi ilaahay sanadaha ka waraabiyo qoyskii ehelkii qaraabadii iyo qarankii ka baxay bana samir iyo maal ka siiyo Axmed Yasiin waa dadka nabada jecel ee dadka isu geeya ee dadka isku ururiya dhowr jeer oo aanu inta caroodana siyaasadaba isaga baxay صدح في شير بوي من هذا رو أكشو قاعد أكشو كتاب حتى رأي هذا رو كبح هذا شانس كبد سميت كاليتا ودتك سكوت جلا يمن دون هذا رو مش هتشو إن إله السمر يمن الله نقصي وهم خالين تي هل كاسين وظهرن وحنا بلان إني نش سامحنه ودتك نقول بنك وسامحه وهل كاسين وظهرن أي نس كوكال من إن شاء الله بدي بالله كني نخش سامحن ويسكون يد ونعسن أيان كبريا waxaan leeyahay dadka dadkiisii iyo heladiisii iyo dadka Soomaaliland ee kooban waxaan leeyahay samir iman allah naga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en marxuum axmed yasiin gaba hadii taariikhdiisu waa laga waramay naxariisii shana allah ka waraabiyo haliyay weyn oo naga baxay maanta Soomaaliland oo naga baxay ama umada af Soomaaliga ku hadasho dhan ka baxay ayuu axmed yasiin gaba hadii ahaa allah naxariistee naxariisii shana allah ka waraabiyo taariikhdiisa halka lagu ma dhameystiri karayo hibadii ilaahay u sii aftahay nimada suugaanta murtida yacnii deeqsinimadiisii nabi maxamed allah ku xiriiriyo nabi maxamed allah ku xiriiriyo wuxuu ahaa gabayaashii soomaaliland xurmeeda ka qayb galay wuxuu ahaa kuwii dubsoonaga xurriyada ka qayb galay wuxuu ahaa kuwii wadayta ka qayb galay wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo deeqsiya oo aftahama oo ehelu diina inaga hadii allah u naxariisto innagana ehelkii iyo qaranka Soomaaliland oo dhan Ilaahay samiriyey maana ka siiyo wuxuu ahaa haliyay ka baxay ummadan halgan badanna soo galay Waras Axmed Yasiin Gabaaxadi waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland ayuu oday u ahaa odayaashii si haldoorka ah buu ahaa dadkii halgan ku ahaa islaam arahaantan qoys halgan buu ka tirsanaa reer Gabaaxadi qoys halgan bay ahaayeen Axmed Yasiin wuxuu ahaa haldoorkeennii odayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa oo taariikh badan inoo hayay nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa anigu muddo dheer dheer baan qiimeynay tacaala waxaan uga baryaynaa inuu kelmadda thaabitka uu ku sugo inagana samir iimaanaga siiyo dhammaan reer Soomaaliland ilaahay maanta kariida ku simid axmed yasiin gabaaxadi sawiriyey man umadduna ha ka siiyo ilaahay naxariistii shana ha ka waraabiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu reerkii ka baxay ummadda reer soomaaliland sawiriyey man ka wada siiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro iyo madaxweynaha la doortay ee soomaaliland muuse biixii cabdi oo iyaguna hadalka isaga dambeeyey ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda marxuul axmed yasiin gabaaxadi tacsiyeynaya dhammaan shacabka reer Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland
waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi ee xaq ah Axmed Yasiin Gabaaxadi. Waxaan ka tacsiyeynayaa ruurtiisa iyo reerihiisa iyo walaaladii iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Axmed Yasiin ilaahay ha u naxariisto, ilaahay jannada firdowsi ha geeyo. Waynu ducaynaynaa. Axmed Yasiin wuxuu ahaa sida Cabdulqaadir sheegay, oday buu ahaa, beeldaajiyuu ahaa, ganacsad buu ahaa, guurti buu ahaa, siyaasi buu ahaa. Marka wuxuu odayaashii ugu magac weynaa Somaliland meel degtaba. Wayna ilaah raajicuun kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed Yasiin Gabaaxadi saa raggiigu horey sheegay wuxuu ahaa doorkii iyo aqoonyahankii iyo hogaamiyaashii Soomaaliland, waxaan u malayaa ragga farakusursa ka sii halay buu ahaa. Axmed Yasiin Gabaaxadi iyo raggii la faca ahaa muddadii dheerayd ay dalka odayaasha u ahaayeen ama madaxda u ahaayeen ama talaqabeenka u ahaayeen 50 sano ama 60 sano ugu horreeyay waxay soo mareen halgana badan oo kii Ingiriis ka mid yahaadoo kuwa dambe oo kacdeen ka mid yihiin oo kii asramtu ka mid yahaadoo kii dambe dib heshiisiinta iyo dejintu ka mid tahay. Laakiin waxay inoo jeexeen haddii ragga dambana raaco dad midaysan, kala qaloon, kala qoqobnayn, wax walba wadaaga oo waxay isku qabtaan iyagoo markaaba xaliya. May ahayn dadka sidaan iminka kala didsan. Waxay abuureen bulsho Soomaalilanda oo bari iyaal ilaa galbeed. Axmed Yasiin Gabaaxadi oo kale halkuu tagaba uu odaygoodii ka yaro ku qaloorayn weliba talaqabeenka yahay.